سياسيين كلا أبقر عامر موسى يوليب عثمان أحمد محمد وكميدا سيداي شيغين كلها دحي حسبيغ معارض كي وطني أيا شاعة كقاضي إني كبيها بيسكا بحين حسبيغ معارض كي وطني وحاني ورفديين كأوفا فاهيين سبب تاي حسبيغا سيوغا تك دينيا تيفيغا وان مدهو شيغيا أنوغو كميدا حين حسبيغا وطني وهشيس لغالي وكوكيل حين ومدن إن حسبك وداني هشيسك أي نلقلين أها باوركا وضد بدني نقول السعودي ومركي وري هشيسك يقو أها إن أنا نقول ضد كيغا كينو وأنا سعدينو وأدو قيدينو حفلة بدن أنا قبلني إن جبي أهم باي كبحين هشيسك مركي أي هشيسك كبحين كبعدي تكلا خلق الكلا أي دعي وحنو قرنوين حتى عدة كلية هشيسك نلقليسا يدو مرة للي هي وحدو تكتان هو قاميها حسبك أيها هشيسك جلكرا مرة للي هي وحق جلكرا قدوميها حسبك markii taas dhacday aanu aragnay in xisbiga dhexdiisa khalkhal ka jiro oo systemkiisu uuna hagaagsanayn waxaanu isla garanay oo dadkaygii dambe hore aanu shirka u qabannay aanu ku qancinay kadib markaanu talooyin badan sameeynay kadib markaanu ogaadnay xaaladu sida ay tahay waxaanu isla garanay minbar oo min qorulugud ila hargeysa in xisbiga aanan wada shaqayn karin inaan la aamini karin sida darteed waxaanu halkan ka cadeynayna waanu sheegnaa dhalinyartii iyo dadka arrinkan aan ka wada soconay in iyaguna kadib ay qabtaan xaflado shirar ay sheegaan in hawshan ay ka baxeen anaguna halkan waxaan ku cadeynaynaa hawshan inaan iskaga baxnay go'aansanay mar hadii ay taasi jirto anagu xisbiga markii hore galay guulihiisa dhexe iyo gudiyadiisana ma garan sa ka mid ahayn inaannu markaa dib uga baxno maadaama aanay jirin cid ay wax ka go'aan oo ilaa hadda la cadeeyey oo structure-kii xisbiga iyo nidaamkiisii horena la bedelay mid dambe oo cusub oo la sameeyay oo cid loo daba fariistalayna aanay jirin iska horkeenna aanu aragnay xaggii ummadda iyo reerihii iyo wixii oo dhan ma garanaysaa la iska horkeenayo gaar loola kala shirayo oo xitaa shirarkoodii laysu keenaynin isku dhacyo kale ay ka dhaceen meeshaba oo dee sidii shirkaba ka muuqatay ay ka dhaceen oo ay dad badan ka baxeen degmada gobolka Togdheer baanu ka soo jeednaa gaar ahaan degmada Qorulgud baanu ka soo jeednaa marka sidaasaan ugu baaqanaa shacabkii iyo dhalinyaradii nala socotay inay arintaa gebi ahaanba dib uga baxaan mas-uuliyiintani sidoo kale waxa ay ka warrameen intii ay xisbiga ku jireen iyo waxyaabihii ay ku arkeen xisbiga wadani dee waxaanu ku soo aragnay in structure-kiisa iyo nidaamkiisa uu qasan yahay beelihii aad mooddo in iska horkeen uu jiro oo la leeyahay ciddaasa wax lagu wareejiyo ciddaasa wax lagu wareejiyo wax kale cadina aanay jirin marka qas badan iyo ay jiraan iyo mushkilado fara badan dalka waxaanu aaminsanahay dee mar haddii ay sidan imika ka muuqato markaanu eegno sidaa imika ka muuqato markaanu eegno waxaanu aaminsanahay inaan lagu aamini karin ilaa horta daa isa saxaan oo bal nidaamkoodana wax bedelay. Atri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.